بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سودني تعالى ذاك جوكتان ومركلة يا أيرو تي في يا برنامج كني تعناها إن لم أقع بحي سويال يسنجي سويال يسنجي ما أنت وحنو كهل دونا غيب تي لباتنات وحنو كسو قادم دونا غيب كم ده تاريخ ده بلوين تا قرر أما قرر نبسي ده ويقان برنامج كنا أنت بنا وحنو كفاقنا تاريخ ده لغنك أفكا قونك أمد الصومالية سيدوك الوحنو كقاهدنا وحيا وبدن oo ay runtii mudan in laga hadlo barnaamijka maanta waxa inoogu martiya Dr. Adam Sheikh Hassan oo kamid ah aqoonyahanada daada yar ee Soomaaliyeed fadhigiisu uu yahay dalka Norway imikana hawl shaqo u jago dalka Kenya mudan aadan waa maqlaysa Soomaa si fiican buu ku maqlaa walaal Faisal aan mudan aadan runtii waxaan san hore u sheegay ee qayb kamid ah ayaynu ka hadli doonaa maanta bulshada garee waa bulsho degan dhulal aad u badan bulsho taariikh badan leh runtii waxa lagu tilmaamaa dad joogi oo gumeysiga xoog oo la dagaalamay inay yihiin qaybta marka aynu maanta ka hadli doono insha Allah ayaynu bulshada soo habi doonaa su'aashayda koobaad ay kugu soo dhaweeyay waxa weeye marka koobaad mudane waa maxay af mahaw xageysa lagaga hadlaa soo dhawow waa dhawahay marka hore walaal waa ku salaamayaa Faisal Abrone sidoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa raadiyaha Aero TV walaal Faisal ka yahay tafatire fursadan isiiyay inaan caawa kala qayb galo wixii afkaar ah ama barnaamijkaasi la rukrugayo run ahaantii barnaamijka hadda xalaqadiisii labaatanaad Soyaal iyo Sinji ee aad caawa rabtid inaad tooshka ku ifisid beesha gare insha allahu aad baan runtii kaaga mahadcelinayaa inaan barnaamijkaasi kala qayb galo waxaan afeef ah ka horeysiinayaa anigu badanaa marka la darsayo dhamaan taariikhda Soomaaliya iyo dhaqamada iyo caadadkii iyo taqaliidii guud ee ummada Soomaalida ay leedahay dabcan marar fara badan qabaailka waa la rukrugayo qabaaisha magacooda la sheegaa meelaha ay deganaayeen baa laga sheekeeyaa lahjadaha ay ku hadlaan baa la sheegaa waxaasoo dhan marka qabyaalad toos ah xiriir umala leh waxa la dhihi karaa waa kaliya in la ifiyo taariikhda iyo jiritaanka iyo waxyaabaha kala duwan ee dadka oo mugdiga ka haysta taas waa dhinacii kalena afeefta waxaan ku darayaa marar badan barnaamijkan qiimihiisii ama ahmiyadiisii waxay soo baxaysaa oo aan aad runtii kaaga mahadcelinayo walaal Faisal Abrone oo arrintaas isku arrimahan aad isku taxallujinaysid guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan beeshan hadda taariikhdeedii in wax badan laga ogaado su'aalo fara badan ayaa ka taagnaa dad badan baa mararka qaar waxaad arkaysaa Facebook ama social media ama xataa meelo badan la isku weydiinayo la leeyahay waxaan u baahanahay wax badan ka ogaano marka shaki kuma jiro inaad dadka ka horeysid haddii aad garatay in arrintani laga hadlo oo wax badan laga ifiyo marka su'aashaada u galo si toos ah intaas kadib su'aasha afkan mahaw la yiraahdo horta dabcan ereyga af ama mararka qaar ayaa erey bixinta lagu kala duwan yahay dadku qaar luqad baa af u dhigantay yiraahdaan af gurigana lahjad buu u dhigmaa markii la soomaaliyeeyo af iyo af guri marka mahawgu wuxuu noqon karaa af guri waa lahjad oo ka mid ah lahjadaha Soomaaliya afka Soomaali looga hadlo weey sida doktor hadii aan ku noqono lafteeda Soomaaliya afkan Soomaaliga leh ama ayaa laftiisa maxaatiri waa afkan aan ku hadlayno ah inta badan majority ay ku hadlaan iyo afkan mayga ah oo ku xigo asagana comfort iyo meelo badan looga hadlo ayaa waa garab socda afaf tira badan oo ayagana lahjada ah oo lahjadahaas u tiriyo dadka ama luqadda ku takhasusay badana ay yiraahdaan waa luqadaha luqad waa luqadda af Soomaaliga ay asalka yihiin saasi darteed ayaa marka lahjadahani waxa la yiraahdaa waa lahjada kamid ah lahjadaha Soomaaliga ah waxa kamid ah afkan ama af guriga waxaan niraahnaa erbixintu dhibma leh ama kan jiidahaba kamid ah kan tunida kamid ah ama dadku qaar diilka isku yiraahdaan afafka digil balida dabaraha kamid ah marka waxaa kamid ah afkan la yiraahdo bashdoonte ama manasdoonte la yiraahdo marka looga hadlo isagana baa kamid ah marka afafkaasoo dhan oo la isku daray lahjadahaasba waxaa la yiraahdaa afka Soomaaliga oo run ahaantii Professor Cabdalla Mansuur oo ahnin ku takhasusay culumta luqadda aad buu u sharxay arrintaasi buuggiisi ninkii ku noqon kara marka waxyaabahaas dabcan waa wax taariikh oo dhahjadahaasi iyo maxay ku noqdeen qaabkay af Soomaaliga markay yihiin ma teeba asal waxaas marka waa mawduuc kale oo rukrugid dheer u baahan agar afmahawa markaan su'aashaada tooska ahayd marka waxa weeye afmahawa waa af guri kamid ah afka Soomaaliga
marka waxa looga hadlaa asaga badanaa shabeellaha hoose deegaamadeedi kala duwan sideeda degmaba ama markadhe ama qoryoleydhe. Qoryoley dabcan waxaa la sheegaa waa ubucdiisii ama halku afka yani inta badan centerku ah waa saas darteed ay waxaad arkaysaa dad badan oo cilmi baarayaal ah oo reer galbeed ah markay arintaasi ka hadlayaan waxay yidhaahdaanba afka qoryoley ay dhahaan. Waxaa jira nin profesor oo layidhaahdo Marutisku ayaa buug ka qoray, buuggaasi afkayaanu ku qoran yahay. Cilmi baara ay wuxuu ka ahaa jaamacad ummadda Soomaaliyeed, waqti dheer buu geliyey qoryoley iyo nawaaxigeeda tagay, dadkii buu wareystay, case study ahaan buu u qaatay, buug ugu baahi marka. Marka haddii oo markoon ku yara dheeraaday aan soo gunaanudo marka waxaan oran karaa afmahawa marka meelahaasa looga hadlaa geyaha Soomaaliya marka laga baxna NFD iyo Ethiopia qeybo ka mid a meelaha garaha ay degaan waa looga hadlaa. Laakiin waxaa u badan dadka u badan waa dadka odayaasha oo qaarkood ama dhintay ama sii dhimanayo sababto ah jiilasha kale dad xuduudda degan weeye luqado kale kusoo kordhay afka way iloobeen. Marka afkaasi xaggaasaa looga hadlaa waa af ka mid afka Soomaalida ama lahjadaha Soomaaliga ah, waxaana dadku qaar ay qabaan dadkan Somaalaha la yidhaahdo ma Somaale oo iyagana taariikh dheer aleh afkii ay ku hadli jireen wasaga ahaa oo qabaa'ilo badan ay lumiyeen oo sida mathalan dadkan meela Somaala la yidhahdo waxwaalaha ah ama Dagoodiga waxaas dhan ay loosgareen. Laakiin garaha maadaama meel ay ku jiraan meel oo yara xiran dhinacaas qoryoley afkii ay ilaashaneen baa qaba. Marka markaan soo ururin waa af asalkiisa u yahay Afro Asian oo kushag ah oo af Soomaali ah lahjad lahjadaha ka mid ah marka af guri ah oo looga hadlo dhinaca qoryoley iyo shabeellaha hoose ayaa la yidhahdaa. Waxaana ku hadla dadkan karaha la yidhaahdo ama gare ayaa ku hadla dadka Soomaalida degan. Waya waan u iman doonaa si aan qodobkan usoo gunaalano lahjadaha waxaad sheegtay Tuni iyo Dabar iyo Dabare iyo Jiido iyo luuqadan ama lahjada laga hadlo marko in ay xiriir hoose leeyihiin. Marka xiriirkaasi ma mid luuqadeedba midma mid dhaqan iyo dhaqaala ma mid dhawaqa waa nooca xiriirka ay leeyihiin. Anigu waxaan rumaysanahay afafkan waxaa dadku qaar ay yidhahdaan afafka diilay dhahan dadkan diilka oo deegaanaha shabeellaha hoose u dagaa ku hadlo baashdoontada waa ka yara duwan tahay marka iyo ilaa nawaaxig xamar xitaa soo gaartaa oo dadkan oo ama mathalan cadcadka sida duruq badan iyo dad duruq tir badanoo noocaasaa ku hadla. Marka lahjadaha dhanba marka laga hadlay waxaa la yidhahdaa lahjadaha digil oo iyagu gruub ah gruubyaas isku ah garaha Dabaraha Tunida Jiidada Bashdoonto dhinaca ama lahjada asharaafta waa la dhahaa marmar tan bashdoontaha iyo Maayga iyo Maxaatiriga afartaasaaba waxaa la yidhahdaa afarta oo ugu waaweyn waaye lahjadaha Soomaaliya. Marka lahjadaha digil ee su-aashaad iga weydiisay marka la afjiidahu waa af qadiimi ah la yidhaahdaa xagga dhawaaqa aad buu uga dugan yahay fahamka marka la yidhaahdo xataa wuxuu ka yara fog yahay afkan Maxaatiriga waa ka fog yahay oo wuxuu u baahan yahay isaga cilmi baaris far badan kalen in la geliyo. Laakiin dad buu yidhaahdaan waa af guun ah oo meel fog buu xiriir kale leeyahay af Soomaaliga dadkan luqada ku takhasusa arrimaha baarayo ee saas baa lagu ogaadaa. Laakiin afafkan kale ama Dabaraha ama Garaha haddaa u timaadid waa toos af Soomaaligan oo kale weeye laakiin dhawaaqa ayaa waxay u dhow yihiin af Maayga. Saas darteed dadku qaar markay gurubyada sameynayaan xataa Maayo ku daraan waxay dhahaan Maayga umma A B C loo qaybin karaa oo lahjadaha digil Garaha iyo Dabaraha halkaasay galayaan dad baa qaba. Dadna waxay leeyihiin Maya oo afafkan waa afaf Soomaali ah laanu erbixintii markii afka la tirinayo mathalan jirka bani aadamka tirada wax walba vocabulary waa isleeyahay. Laakiin dhawaaqa ereyada qaabka loo dhawaaqayo oo si kala duwan iyo isku xirka marka unbay meel kale waxaa laga yaabaa saas darteed qofka afkan Maxaatiriga ku hadlayo toos u fahmi karaa ma dareemayo haddii uu dhageysanayo. Waayahay mudane aan u nimaano su-aasha labaad maxay tahay faraqa u dhexeeya kare iyo darre soo dhowo mar kale. Walaal Faysal aad baad umahadsantay su-aal kale muhiim ah ereyga erbixintaasu labadaba garo un weye laakiin wax u dhexeeya farqiga keliya waxa weye marka Soomaaliya la joogo dadkan shabeellaha hoose dago badanaa iyagu kaafka isticmaalaan kare ayadan annaga daanahay beesha kare ama reerahan kare la yidhaahdo isticmaalaan waxaana marka arintaas keenaya mararka qaar afkan mahawga la yidhaahdo ku hadlaan ama afka raha loo yaqaano ereyga ga kuma jiro ereyga ga kuma jiro erbixintiis marka noo saas darteed iyagu ga ma isticmaalaan. Marka waxaad arkaysaa garas markii leeyahay karas ay dhahaan geedka galoolka la yidhaahdo kalool ay dhahaan meel kasto ga soo galo ay ka bay akhriyaan
ونوع في عربي عمل ودو عربي لفتي سي قاعد كوم جرت له يجري هذا البلاغ الصدري مركا لكن قاعد بدنا وحا استعماله دت كان جراه كو ابتر صدو او اه دت كان دغن دين عن كينيا ايتوبيا sababtoo ah iyagu luqado badan oo kala duwan ay isticmaalaan luqadahaas dhanba erey bixinta gaal soo aruray taas waa mid waxa kale oo jirto dadka Soomaalida ah oo macnaha majority oo dadka oo af Soomaali oo afkan ku hadlo ereyga gaab ay iyagana doorbidaan garre gaal jacel waxa soo qaldan marka aragtid gaab inta badan la isticmaalaa marka ereyga kaasa shaacay oo shaac baxay intum badan hadda reerka kareedii liidaado dad yar ah laga yaabo inay kartaan ama daris la ah deegaan ahaan dadkaas daris la ah ama ba afkooda yaqaano ama inta badan iyaga saaxiibo ku dhaxlay waa laga yaabo inay kartaan laakiin dadka kala Soomaalida majority-gadi reerkaas markay tamaamayaan badan gaab ay isticmaalaan marka farqi waa uu intaas weey wax kale oo dhaxay jiro wal yahay mudan Adam runtii waa barnaamij aad u qiimo badan daayarta ama dhalinyarada inteeda badan wax badan ka faa'iido doonaan waxaan gudbinaa su'aasha taa xigta mudane waxa jirta sida hawlsheena beesha gare waa beel degan dhul balaaran gumaysigeena oo xadad badan u sameeyay sida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya oo kale waxa kale oo degan yihiin bartamaha Afrika ilaa iyo galbeedka Afrika hadaan ku soo dhawaado waxa jirta lahjad ama afguri kale oo la darawe darawe iyo af mihaw iyaguna maxay tahay waxa ay wadaagaan ama maxaa u dhaxaya ha saxwi afdaraawo badana horto badana daraawo laftooda yiraahdo waxay dhahan afdaraawan ku hadli badana waxay u jeedaan afka maayga sababtoo ah dad daraawaha waa sub clan oo ka tirsan beesha gare gaar ahaan quraayo way ka tirsan yihiin waa dad macruuf oo la yaqaano culimo badana by the way ka soo baxday culimadaas waxa ka mid ah wadaadkii caanka ah oo dhijir Cabdillo Isaaq baa yiraahdaa nin scholar oo caalim oo weyn buu ahaa aad bay xataa dadka reer galbeedka gaalada u darseen dad badan carab ah baa darsay xataa dad baa yani magister iyo phd diyaarinay baa gabayadiisi soo xigtay marka asaga gabayadiisa inta badan waxa ku soo aroori jiray afmaygu ku gabiyay jiray culimadii bar dheeran waa kamid ahaa ee mantaqada marka quraanka iyo dhanba waxa la yiraahdaa ahadiistii buu fasiray oo wuxuu ku fasiray afmay xigmada badan oo ahna oo afmay ahna waa sii daayay marka dadkan dabaraha ee dadka waxaan dhihi rabaa oo daraawaha la yiraahdo sub clan quraayo ah oo garra ka tirsan ayaa majority gooda iyo afmay ku hadlaan yani halkaas marka joogno qodob kale ay tahay asagana inaan xuso garrahu ay laftooda luqada badan ku kala hadlo hal luqad ma hadlaan waxa laga yaabaa inta may ku hadlaan xagga maxay tiri ku hadlaan inta afmaha way ku hadlaan afaf kale oo tiro badan xuduud ay keentana way jiraan marka daraawaha waxa lagu tiriyaa dadka oo by the way oo maayga darso mesela oo kale marka ka hadlaya one of the purest oo dialect of maayga ay ku hadlaan iyaga saas darteed iyagu laftooda waxay qabaan inuu afkan asal ahaan daraawaha ay lahaayeen marka saas darteed baa mararka qaar waxa la yiraahdaa afkii daraawaha la dhahaa ayadoo loola jeedo marka lahjadan maayga loola jeedo way yahay lahjadahaynu ku jirnaa ama sohdimaha uu gumaystaha sameeyay ee beesha gare noloshoodii iyo siyaasadoodii iyo dhaqankoodii saameysay waxaan soo qaadanaynaa luqad lahjada la yiraahdo afka ama afka la yiraahdo afka booranta bulshada Kenya iyo xadka Kenya iyo Ethiopia u dhexeeya gobolka Daawo iyo ilaa iyo gobolka Mandera ilaa iyo Ceel Waaqi dhulka laga gaaro dadka halka yaalana waxay ku hadlaan af booran ama af oromo haddaad soo koobto iyo taariikh dheer ay tahay maxaa u sabab ah beesha gare inay afka booranta ama oromada ku hadasho intaysa tiradooda la'eg tahay inta ku hadasha goormaysa bilaabeen inay afka ku hadlaan soo dhawow walaal Faisal mar kale maadsan su'aashaasna su'aal kale aad muhiim u ah oo inta badan la isweydiiyo waxaan horta shaki ku jirin afkaas dad ka mid ah garaha way ku hadlaan laakiin waxaan marka turkurkiin waxa weeye ayaga kaligood kuma hadlaan dadku badana waxay yiraahdaan xuduuda ayaa mushkiladaas keentay oo waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliya ama Soomaali galbeed degan ama dhinacan Kenya degan xuduuda ku teedsan garoon waxay ahaayeen dadka inta u badan xuduuda dhinacaas ugu sii jiro dadkaas daris la ah bay buu afkan ama booranta ama ormada qayb ka mid ah u saameeyay saas darteed waxaad arkaysaa beelo dhan oo matalan ama karallaha ama ujuuraanka ama xataa nimankan shiiqaasha ah qarqaalo loo yiraahdaa jiro marka ayaa afkan saameeyay marka dad badan oo culuumta anthropology-ga darso waxay leeyihiin
Soomaalida iyo oromada xuduudada ee saameyn bay jirtaa oromada qaar ba laftooda af Soomaali ku hadlo Soomaalidana qaar ba organization ku dhacayo ee afkii ama si xoog lagu jirsiyay ama darisnimo isdhexgal ay ku qaateen asbaabaha marka way badnaan karaan tafsiir sida adiga baad jeegtay mowduuc laftiisa ballaaran dad badan ba waxa arkaysa hadda u kuur galay arrimahaas waxay ku leeyihiin markaad meelaha istagtid gaar ahaan dhulka Soomaali galbeed waxaad arkaysa dad badan oo Soomaali ah Soomaalinimadooda ay kusoo ururtay keliya abtirka iyo islaamnimada inay ku abtirsadaan ku yiraahdaan anu reerkaasaan galaa maalan reer hebel hebel baanahay garaanahay waxaanahay Soomaalanahay kadaanahay ama karan laanahay waxaanahay hawiyaanahay irir Soomaalanahay waxaas qof muslim baanahay qofkii abtirsado wixii waa laakiin afkii uu lumiyey oo xataa af Soomaali ku haleen ama lahjad lahjada af Soomaaliga dhab usan ku hadli karin marka taas waa in general mushkilad guud oo orto waxa weeye u baahan daraasad dheer idan la geliyo waay tan garaa marka u timaad marka si gaar ah dadku waxay yiraahdaan garow boqortooya jiri jirtay dhinacan gida xageeda gobolka gida ay ku lahaayeen boqortooyadaas marka taariikhdeedii xilligay ahayd iyo hadda aad looma hayo dad wax ka qorqoray baa jiray laakiin in dib loogu noqdo xoogaa aad loo adkeeyo la baaray u baahan tahay laakiin boqortooyadaas ay jiri jirtay dagaal xoog badan wuxuu kala dhexin jiray marka dadkan booranta oo ayaga badan wasaniyiinta ahaa dad aan diin haysan oo islaamnimadana diidan marka dagaal xoog badan oo diinta macnaha sababteeda buugta qaar waxa ku arkaysa dadka Soomaalida guud ahaan raana uu ka mid yahay dadka xuduud dego waxa loo yaqaan magac kale waxa jira liidahdo waardiyayaasha islaamka ee hoodka Afrika la dhaha islaamka waardiye ka haye marka reerahan bay ay isu dagaaleen niman wasaniyiin xoog badan bay ahaayeen marka mar ka mid ah taariikhdu ayaa waxa la sheegaa inuu jab ku dhacay garaa oo aad loo jibiyay markii la jibiyay marka dib u heshiisiin bay la galeen luqadii bay qaateen marka sidiiba waxay ugu hoos noolaadeen boqortooyada nimankaas booranta la yiraahdo marka adigu waxaanan almost 200 sano dad baa gaarsiiyo 200 sano dad wala qarni way wax yar maaha marka kadibna dagaal baa dhacay la leeyahay isla dagaalkaas kadib 100 sano kadib sida xataa meelo badan ay ku qoran tahay oo ayda dokumenti ahna ay jirto la heli karo ay waxay ku leeyihiin dib bay nimankan isu difaaceen oo ilaa hawdka ay nimankan ay wadeen oo soo cishteen cizadoodii kaadoodii muslimnimadii iyo Soomaalinimadii saaki baa wuxuu noqday marka mid weli sii jirayo laakiin dad badan oo iyaga kamid ahna way ku hadlaan dadka luqado kale tiro badan way ku hadlaan and by the way waxaa kaloo la yidhaahdaa dadku waxaa jira wax la yidhaahdo marka luqadaha la darsayn waxaa jira qof oo luqad kaliya ku hadlo maalan afkanba afkiisi hooyo ah haddii af kale uu bartay wuxuu u bartaa asaska language waaye ama dhoor luqad uu baran karaa dadkaas waxaa la yidhaahdaa waa luqad leh dadna waxaa la yidhaahdaa waa dadkan la yidhaahdo bilingual kale yidhaahdo ama laba luqad leh markiisa hore waxaa laga yaabaa inuu lahjad gurigiisa ugu hadlo af kalena uu deegaanka ugu hadlo afna uu jumhuuriyadda dhan ugu hadlo wuxuuna ku badan yahay dalalkan badanaa ee luqadaha tirad badan leh waxaad arkaysaa ku yuqbalaya iskuulka ku baranaya Englishkiina hadhowdii jaamacaddii wixii ku dhigta laga yaa sidiiba at the same time baa wuxuu u yahay afkiisa wuxuu isleeyahay saddex luqad hal mar oo bilingual ku yahay marka garaha dadka noocaas ahna waa lagu tiriyaa oo luqado badan ay isticmaalaan maygiiba ku hadlaan mahawba ku hadlaan maxatriiba ku hadlaan afkaas boorta aan dhinac ka soo galaya oo saameynta xuduud inta badan iyo waxyaabahaas ay keentay taariikhdaas baa la sheegaa marka laakiin intu badan cilmi baarayaasha waxay ku wadaan rugrugid fara badan waxyaabo badan ayaan u baahan dib loo quuso oo indhi karo jaamacadaha reer galbeed taa waxyaabihii uu qoray kutubtii hore oo dadkii iyo taariikhyahanada ay sameeyeen wax badan baa laga helayaa waxyaabaha daliilka u noqon kara hadaan arintaasi yara daran waxay noqon kartaa maalan kitaabka la yiraahdo Futuuxul Habasha kutubada ugu facaweyn ee taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo guud ahaan iyo geygan geeska Afrika loo noqdo wuxuu qoraa dagaalo fara badan Imaam Maxamed Guuri markuu ku galay mantiqadan meesha buurta Xabashada la dhigi jiray jabkii ka dhacay qabiiladii aadka u garab istaagay inay ka mid ahayn garaa iyo Mareykanka saas darteed baa dadku qaar waxay leeyihiin garaa jabkii oo imaamka markii dambe Burtugiiska ay jibiyeen markii hore asaga guuleystay ayaga jabkooda xataa dhinacaas kale u qaxeen oo Benishangool bay mareen ilaa iyo hadda waa tan la yiraahdo dad Soomaali ah tashaad ku noolo asalkoodan u garan yahay oo na la yiraahdo sida ay halkan ugala kala uga qaybsamaan xagga uga qaybsamaan ama quraan iyo ayad maqleysaa ama tuuf oo tuub la yiraahdo ayad maqleysaa iyaduna lafteedii arintaas waxay markala adkeynaysaa in mandiqadan
ilbaxnimadii iyo boqortooyinkii tirada badan isku haystay saameyn xoog badan inay ku lahayd kala gooshka guud ee garaha ku dhacay mantaqada. aad iyo aad gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii saqaynaa. Mudane, su-aal baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama aad wax badan ka qortay, inta badanna aan arkay adigoo ka hadlaya. Bulshada digilka laysku yidhaahdo oo deegaan ahaan meel wada degan ayaa haddana waxaa jirsan hore u sheegtay inay lahjado kala gedisan ku hadlaan, adoo soo koobayo dad meel wada degan oo ood wadaag ah oo dan wadaag ah oo wax badan ka dhexeeyo haddana inay kala lahjo noqdaan maxaa sal u ahabaad isleedahay? Soo dhawo mar kale. aad baad u mahadsantahay walaal Faisal. Su-aashaasi dadkan digilka la yidhaahdo inta badan shabeelle hoosey degaan, marka dabaraha diinsoore degan yihiin. Marka digilka horta inta u badan luqadda xooga isticmaalaan oo tirada badan digilka majority isticmaala waa maay, kama duwano dadkan baay boqol dego, sababtoo ah dadkan begidiga la yidhaahdo geledigga shanta caleemood qabaaishaasoo dhan inta badan maay bay ku hadlaan, lahjada gaara ma leh, oo taas waa macruuf. Dadka lahjadaha gaarka aleh waa garaha iyo dabarahoo diinsoor dego, jiidada iyo tunida baa la yidhahdaa. Tunida lafteeda lahjadeeda inta badan waxay u dhexaysaa maayga iyo garaha u dhexaysaa, mahaw iyo maay bay udhaysaa. Oo dadku qaar xataa waxaa ka mid ah qoraagii weynaa ee Sharif Saalax Allahu naxariistay safiirka ayaa tunida wuxuu ku daraya asaga afafka aadka loo darsayna by the way way ka mid tahay, wuxuu ku daraya asaga afka maayga inuu qeyb ka mid yahay un karo dhawaaqeedii marka la fiiriyo vocabularygii inaysan wax badanba maayga ka fogeyn ida lafteeda laga dhoweyn kara. Marka guudaan markaad in general markaad arrintaas u fiirsatid horta farka weyn ma jiro, marka jiidaha laga reebo afka jiidada xoogaa ka duwan. Marka arrintaasi su-aashaas aad iweydiisayna runtii waa su-aal mar walba taagan iyada lafteedii oo macnaha waxay xiriir la leedahay kala duwanaanta. Dad badanba waxay leeyihiin war soomaalida xataa isku luqad tahay oo la isku raacay inay hal luqad ku wada hadasho, luqadan af maxaatiri u yahay kan majority-ga ah ama standard language wax loo yaqaan uu yahay, maayga uu yahay hadda afka ku xigo, afafkan afaf tira yar oo dad ama mareeb ku hadlo beelaysan ama deegaamaysan oo deegaamo yaryar ay ku hadlaan ay yihiin, laakiin guud ahaan aan ka fogeyn af soomaaliga. Arrintaasi hala soo ururiyo oo soomaalidu hadda waxa midaynaya baa ka badan waxa kala fogeynayo. Saas darteed islaanimadii baana midaysa, luqadii baana midaysa, madhabkii baana midaya, diintii baana midaysa, wax kastana mideeye. Waxyaabaha aan ku midaysanay xoogga la saaro lahjadaha yaryarka ee jira aan inta badan yaan xoogga la saarin, oo haddii xataa la yareyn karo gaabka u dhexeeyo hala yareeyo si oo ummad walba waxay ku faantaa waxyaabaha oo kor u qaadi kara midnimadeedii dadba doodaasi qabo. Marka saas darteed theory inta badan waxaa la gaday dhahayo soomaalidu walba waa isaga mid, laakiin dhinacii kale iskuulka kasoo horjeedo iskuulkaasi wuxuu leeyahay war soomaalidu xataa hadda iskuul qad tahay lahjaday kala leedahay, lahjadahan sababtay rabaan baa ku yimaadaano, gaar ahaan dhulkan shabeellaha hoose la yidhaahdo. Laa jabooyinka markaad gaartid waa dhul diversity xoog badan uu ka jiro, dadkaas diilka dago. Dhinacii kale dad badan oo jariirta dadkan la yidhahda xagga degan, dad kaloo baajuun la yidhahda degan, iyaguna luqado kale ay ku hadlaan, inkastoo dadku qaar cilmi baarayaasha ay leeyihiin luqadaha ay ku hadlaan iyaga waa af soomaaliga kamid maaha. Masalan luqadan jiminiga la yidhahdo oo bara wax looga hadlo way soomaaliyowday dad baa qabo, laakiin dee doodaas waa iyadana markeeda la furi karaa kulin. Adigan ku daynaya soyaal iyo sinjo xalaqadaha soo socda bal inaad ku eegtid. Marka saco soco fadal raleo runtii Dr. Adam waa sax weeyaan. Barnaamijkeena waan soo gunaanadaynaa. Su-aasha ugu dambeysa ku jeedinaya waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed oo maanta runtii 77 in ka badan lagu tilmaamo dhalinyaro, waxaa lagu riday wax la yidhaahdo dhafor garor ama identity crisis ama isir walaac oo noloshoodii iyo taariikhdoodii la walaaciyey. Bulshadaasi marka maanta waxay aad ugu baahan yihiin ama u haraad qabaan dhalinyaro adigoo kale aqoonyahana oo u kacda oo ka habqabtirto baahiyaha ay uga baahan yihiin ogaanshaha noloshooda iyo taariikhdooda. Sidee baad ugu malaynaysaa sida ugu fudud in bulshada ama dhalinyarada Soomaaliyeed looga kabi karo dhinaca maskaxda iyo aragtida iyo taariikhdooda iyo sooyaalkaaga wuxuu ahaa? Soo dhawo mar kale. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta identity-ga ah ee aad kusoo gunaanuday barnaamijka waa arrin runtii aad complicated u ah. Aad baan kugu raacsanahay in guud ahaan Soomaalidu dhanba ay dhibaato ka haysato, oo anna dhalinyaradana si gaar ah oo aad wax badan akhrinin ama wax badan loo darsin ama wax badan xataa arrintan ku mashquulin, marka ay dunida joogaan oo ay arkaan qofka Soomaaliga oo hole leeyahay mar waa carab oo haddana af carabeedka aanan ku hadlin, mar la leeyahay waa afrikaan oo afrikaantuna ayna diidan yihiin oo anagu
waxa weeye dhulbaana laga haystaa dhulkii Soomaali galbeed Soomaali NFD dhulalkaas oo dhan midowga Afrika waxay u aqoonsan yihiin dowladda dariskeena annagana weli waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeedna degan saas darteed waxaa la yidhaahdaa xataa bilowgii curashadii dowladda Soomaaliyaba waxay ku bilaabatay isku dhacay ku bilaabatay ayagii Afrika oo Afrikanimadiina waa naloo diidan yahay marka si guud marka u noqotay marka kadib saas u eegteed oo sawirkaas guud fiirisidna dhibaato badan baa runtii identity xageedii Soomaalida ka haysata tan gaarka ahna de markaad eegtidna Soomaalidu lafteedii war anaga Soomaalidu intee gashaa afkan Soomaaligu ku shatig baa liidada ku shatigu yaan isla wadaagnaa hadii lagu yiraahdo Soomaalidu isir ahaan lafteedii ma Carabba loo abtirin karaa ma Afrikaan baa loo abtirin karaa ma dad isku dhex jir ahba magacan Soomaaliya liidada goormu soo bilaawday dhulkan dhulkii ilaahiyada dhulkii cadarka ama dhulkii udgoonka dhulkii bukhurta waxa soo dhanbaal dhigi jiray ilbaxnimadyada tirada badan ee dunida ka hana qaaday haday ahaan lahayd Ingiriiga ta masaarida ee kulli buwaagtooda kusoo aroortay dhulkan inuu jiri jiray oo ay dad deganaayeen marka dadkaasi meesha deganaa taariikhda fog jiray maxaa saldanaadkii meesha ka talin jiray taariikhdooda siyaasadda ah ma loo baahayn wax badan laga qoro saldanadii u jiraan baa la sheegaa matala tusaale ahaan ilaa intee wax laga hayo marka su'aalahaasi dhanba runtii horto walaal Faisal mugdi badan uu ku jiraa dad badan oo qoraayaan waxay leeyihiin hadda waa in hadda la bilaabaa oo waxba qoran laakiin wixii waa la isku soo ururiyaa generationka cusubna laga wacyigeliyaa arrimahaas oo xuf fiican laga siiyaa waxna la qoraa wayna bilaabatay already dad badan baa arrimahaas runtii aad wax ka qoray haddii loo baahdo referensiyadan waa la heli karaa si fudud waa loo la wadaagi karaa wayna socotaa dadaalka cinkaas laakiin intuu badan aniga waxaan isleeyahay laba shay baa furaan noqon karto horta insaanka Soomaaliga identity siis wuxuu ka kooban yahay liidada islaamnimo iyo Soomaalinimo oo dadkan dad muslim ah waayay diinta islaamka ay aad proud ugu yihiin ay difaacaan qiimana ay ku leeyihiin weligoodan ku lahayn jireen ilbaxnimadooda ay ku dhisan tahay taas waa markuu qodobka ugu muhiimsan qodobka labaadna waa Soomaalida qofka Soomaali yahay ayuu wuxuu ku yahay mu'tas ama sharaf iyo karaamo ku leeyahay marka saas darteed duruufaha mararka qaar dhacaya ama dagaalada sukeena la gudboonaa inaan dadka aysan saameynin ee Soomaalinimadii cizigeed iyo karaamadeed inay meeshii taagnaatan waa arrin muhiim ah laakiin waxa soo dhan waxa furi u noqon karo anigu aan aaminsanahay marka soo ururiyo waxa furi u noqon karo kaliya in dood la furo sida adiga hadda aad sameynaysid doodu badana waa ilbaxnimo waxay keenaysaa waxa weeye dialogue marka la sameeyo badana way ninka ra'yi u dhiibanaya ninka kale ra'yi u dhiibanaya qof walbana ra'yigiisa markaasi wuxuu ku taageerayaa ama ku adkeynayaa evidences iyo ama daliil xoogan oo asagu markaasi ra'yigiisa uu noqon karo ee ra'yiga cilmiyaysan u la aqbali karo saas darteeda waxaad arkaysaa Soomaalida dadka qabeen ee Afrikaan yihiin ama dadku shatig aanahay carabnimadu aynan shaqo ku lahayn ee doodo fara badan dhaliyeen hadda sanadihii u dambeeyay runtii doodaasi xoog bay yeelatay oo dadkaasi daliil cad bay keeneen dadka carabnimada aaminsanaa ama dhahay annagu carab baan nahay ama arabization baan ugu dhacayna dood kolta ka duwan ba qabaan iyaguna laftooda cilmi iyo daliil bay wataan marka hadii la abuuro in dialogue loo fur labadaas group mathalan tusaale ahaan baan ka wadaa dadku way badnaan karaan annaga lafteen waxaan aaminsanahay dadkeena hadda shabeella hoose degan waxaan aaminsanahay lahjadaheen fursad lama siin oo nalama dhegaysan sugaanteeni in aan dadka u sharaxno naluguma simin hadda waxaan aaminsanahay platformka aad samaysay platformyada ugu qiimaha badan buu aanay agtaydi ka hay sababtoo ah wuxuu space u ogolyahay inuu lahjadaho dhan toosh ku ifiyo dadkii baro oo dood geliyo marka markasta doodaas nagu dhalato waxaan aaminsanahay in isku soo dhawaanayo si cilmiyeysan loo doodi karo ilbaxnimo iyo run ahaantii Soomaalinimo xoog badan ay dhalin karto iyo aydinta arintaasna ay wax badan ka tari karto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku shaafmeerinaa barnaamijkeenii soo yaalaysay jeer qaybtiisa labaatan maantana marti uu noogu ahaa Dr. Adam Sheikh Hassan oo ka mid ah aqoonyahanada da'da yar ee Soomaaliyeed. Adam waxaan ku leenahay guuleyso. Aad baad u mahadsan tahay walaal Faisal. Thank you. السلام عليكم.